وده لاميو اسكو حري دونتا مسي جامعه مغالده عيرغابو يا وليبا ودده تغتا سلدغه دالو اي مغالده عيرغابو يا مانتا لغا هيرغليي غودها مغالده عيرغابو وددنا ايا waxaa iska kaashaday dawladda hoose ee degmada عيرغابو يا وليبا ganacsada ابراهيم قدعانود او كميدا ganacsatada gobolka sanaag مسؤولين ugu horeeyay gudoomiye ku xigeenka gobolka sanaag iyo waliba saraakiil ka tirsan ciidamada amaanka ee gobolka sanaag iyo waliba maayirka degmada عيرغابو ayaa wadadaasi soo kormeeray waxaan ugu horeentii halkaasii kaalay maayirka degmada عيرغابو injineerka wadadani gacanta ku hayay iyo waliba masuuliyiinta ku sugan munaasabadaasi iyo waliba ibraahim qadcanood oo kamid ahaa dadkii wadadani ka qayb qaatay dhismaheeda si wadadan marka la eego waxaan ku daray wax badan maaha laakiin waa uun dhirigelin iyo bulshada iyo magaalada wixii loo qaban karo in loo qabto qorshaha iyaga ugu weynina waxa weeye runtii musta jaamaca عيرغابو oo afarta dhinac saddexda hore ee wadooyin ka mareen dhinacan ayaa raf ahaa aadna dadka ugu adkaa kaas waxaan ugu talagalnay in laga faa'iidaysto insha allah tacaala dee waana runtii soo dhoweynayna cid kasta oo contribution ka qayb qaadanaysa waa bilow aan leeyahay dadka runtii bulshada عيرغابو waxaan u soo jeedinayaa inay contributionka ku darsadaan waana waxqabad magaalada iyo degmada عيرغابو loo qabtay waxay kaloo tahay maamulka dowladda hoose iyo baaska kaashanaya iyo ganacsade ibraahim oo qayb weyn ka qaatay waxaan ganacsada ugu hambaryeynaynaa inuu magaaladiisii wax ku soo celiyey waxay noqonaysaa wadadii ugu horreysay ee dowladda hoose iyo qof ganacsadaa ama qof reer عيرغابو iska kaashadaan aad baan uga mahadcelinaynaa waa hadalkii dowladda hoose baxay ee ahaa ciddii la timaada 100% in dowladda hoosena ay ugu darayso in dhagaxdhiga wadada tan mise jaamaca ilaa iyo wadada daalo isku xidha wadada oo ah 200 mitir oo wada dowladda hoose fulinaysa oo qayb ahaanba ay fulinayaan ganacsato magaalada عيرغابو u dhashay oo wadada tan degan bulshada magaalada عيرغابو waxaa loo sheegayaa in ciddii ku darsanaysa wadooyinka raba in wadooyin loo dhiso sida maayarka hore u sheegay ciddii la timaada lacagta lagu dhisay qayb ama kharashaadka la timaada in wadooyinka loo fulinayo wadada tan uu qayb ahaa waxaa bixiyey ganacsadaa bixiyey wadadan aynu joogno waa farxad cusub waan عيرغابو markii hore uqoon ayaa soo kordhay wadadii bariga ee aan ku soo xidhnay magaalada oo ahayd 1.5 km waxaan ka sheegay maalintii ciddii wax ku daraysa oo kharash ogol ayaan ugu horeysiinaynaa hadda cidda aqbasha laynka wadooyinku marayaan maanta waxaa soo kordhay walilaa alxamdi niman baa iyimi xaafadan degan godcaanu iskoob ka yahay waxay yidhaahdeen waxaanu bixinaynaa 6 nooc baa gala wadada waa ciid biyo shaqaale shidaal shay iyo daamir waxaanu ku heshiinay 150 km iminka xagga inaga xiga mashad jaamaca inay bixiyaan 4 nooc ciidda biyaha shaqaalaha shidaalka annagu dowlad hoose ahaan gaadiidka iyo daamirka iyo jayga ayaan ku daray aad baan ugu faraxsanahay waa markii tallaabadii noogu horreysay ee noocana ee عيرغابو ay isticmaasho aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waxaan rajaynaynaa iminka annaguna inaan ku sii darro in kale oo siyaada ah waanu farxadda ugu talagalnay waxaan kale u sheegayaa cid allaale ciddii reer عيرغابو ah oo saasoo kale uga qaybgelaysa ayuun baanu u samaynaynaa wadooyinka ugu horreeya taana waxaan leenahay kuwa cusbiya yimaadaana rajaynaynaa farxad bay noo tahay halkan aanu taaganahay maanta horumarka wadooyinka عيرغابو oo markii horeba meel soo marayay gudoomiyaha dara wuxuu noogu bushaareeyey maanta in war cusubi la yimi oo horumar عيرغابو ay haddeer bilowday ah kaasoo ay iska kaashadeen xaafaduhu wixii geli jiray 4 nooc qaateen sidaa daraaddeed waxaan leenahay waa war farxad leh loona baahnaa iskaashiga inuu wax wada qabsasho la wada qabso
وأن قاعد أقول اللي يجي يا مايل كي محوق قبنا يا مايل كي دقمة ده يدريون بحقد الصلاه وعلى هالود يرجعوا runtii waa munaasabad farxadeed oo horumar halkan aan taaganahay waa dhagax dhigii wadada Mr. Jaamaca ee kuna socota ee suuqa weyn ilaa maxaan ku jiraa wadada sodonka ee runtii waxaan u mahadnaqaynaa dawladda hoose wax qabadkeeda bariyahan dardarta ay geliyeen khaasatan wadooyinka iyadoo ay noognahay ergaabo in wadooyinka lagu dhaliili jiray oo dhagxan fara badan ay lahayd oo iska daa gaadiidka socodku dadku u ku adkaa maantana ilaahay mahadi meeshaad martid ballaami ka gudbo oo magaalada isku wada xidhantay kor iyo hoos oo marag laga yahay oo dadkii sanad ka maqnaa ay yiraahdeen ergaabaan ergaabadii hore ahayn xagga wadooyinka nadaafadda iyo dhiraynta بسم الله الرحمن الرحيم ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم waxaan maanta joognaa dhagax dhiga wadadaas sida injineerku noo sheegay 200 km 200 mitir ay iska kaashanayaan dawladda hoose iyo ganacsatada ama community halkan xaafadan degan waa fasalo cusub oo ay dawladda hoose keentay ayna ku guuleysatay in dadka ay ku dhiiri geliso inay qayb ka noqdaan dhismaha wadooyinka soo galaya xaafadahooda ganacsigooda faa'iidada koowaad ugu jirto Anan Cabdirashid Cali Telefeshaga Caalamiga ee CBA TV Ergaabo.